يلا باي، مش انا مو ديورت كبرت معناها قوام يسمي مساكين بقبطة لك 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 مساكين ما حسين يا مساكين بان انو دي بيه موي كبرت بريان ما غش تيمر تلف ما كنت تمر وليك كبرت وحكى لك كتله وشو مساكين تبقى لهم بلا قبطة كبرت انا وحاس لها كبرت كل جوا قاو انا هناك انا قعدت لب فرقه نقوريكس يدنا الكري مساكين وحصصين يمي وحلقا قبلي حاجي ما شاء الله لا حاجي لين احب كاسك راح بحد حاجات كتيم هذا كوبينت ور مساكين تخصصيني محل قيل ساون هورتا ربضا انا ذا قلي مساكين كانوا بو شوي هاي مساكين تعفر ما انا ابو قبنا مش مساكين تاكو قبطه تمي مساكين تي ما قبطه الى اي بقى لقى بقنا يا يو حنقول حوق يا يو حنقول دي الى اي اكو بنا لنا حوق يحني يا الى اي اكو بركه ما مقل يا كرم الله بركه يا ما حمه waxaan la yaab anaga kibiga gaajoonaynaayo war rafaadnaayo waan tarbiyad ee dad gaajoon si ma wax afurka ku diyaarinaya xabiib maxaa kale jira afurka soo ma afurka imkan ku diyaarinaya laakiin masaakiinta in wax la siiyo waa muhiim oo waxaan ku urdi xooga maxaa dhahay in inagu guriyaha aad cad lahaysan maayo waa laga tagaya guriyaha cad masaakiinta waxba la siiyaa oo ilaahay ba ku barakeynayo waan ku urday maalka masaakiinta waxba la siiyaa marka waxaan soo shaqeynayaa dhanba imika sonkorti dhamaantii waxa dhanba tiina ma in yar ba la siinayaa iyer balasiina yaayo masaakiinta wala siin waxa iga waranta he masaakiin xamisiisi ee dhaxan staari iga waran anigu waynagi wax iga waranta he waxa masaakiin ku weyn was fahmina he masaakiin leeshi le bisha daragta masaakiin jaa baban xidhay oo waban istaas turay haaji maxaa jaab kan kugu wanaagsan dhigaysu waxa jooga qoms qoms yaa war waa uma da ilaahay banana fadhida gaachoonisa walaal meel caadi ahayn caadiga mu ka dhamaaday horta waxa inagu wax xasuulni maadna والله هدانا قاعدون هين رافعين كاتي من لبنان تي نود يارونا فرتا هاي حاسمة يا ساسو مقاقرة هي مساكن دم عسك دايا هطا أتركي وأتركي بيجور تاعيني شيء دم بس أقول سني وعد كلو تكراي يقول بس تاعي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن كم حا ترو محا رمضان تو أبتي لو نجي تين كوال حلاي ها هلاي ترو ها قاعد لما حاسمة يا نو مساكن تانا مدين كرايا وديمو هطا مساكن هذا فسين بالرمضان وتصدق الله بحين وبرديبات أنا دبعت هاي هيسات، أدلة هو ينير يرتشو، دبعت أي أنا جانا هيسات، وأنا هلا يا حوان هلا، هيا ورا، ولا محل، الله أعلم كيف أساس إيبو تاجنا وحمد مساكين وحماسين كرم مساكين تاني جي يا وتضرور جانا من ديسرة أفور، كي قبي. دبعت هاي هيسات. والله حلا يعني وسوم الشيطان يربا. ما جراني والله الشيطان ويا. الشهر رمضان بو هذا يلبسوا تاجين هذا يلبسوا تاجين ده صدقة ده وقت تاجين يادو لبستها يادو محيستها يادو كيرستها دلوقتي هيك استولى مقف صدقة دي جديدة يا دركت وادي كم مرة سيبوا لي سكرت ولا ما تيم حي ولا ما تقدر أزوج كده سووا تاجين وروق عنا دي وصدا سلا بسم الله تبير بما المود ينينو السلام عليكم عليكم السلام ورا ورا المصاصعه صاصعه ورا صاصعه بسم الله حارن ابن شحك وفن كوغيان ما ورا عليه قبل ده اني وحما وين انت صار ورا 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 ما شاء الله والله هرت ما انت قبل وين انت يدو ها ورا كو ورا هي بري هي ده فور دي كنت مارته هي الله ورا الله ورا الحين حيو دوبت ورا ناقت ما كو قيلسا قيلده لا قاتوس كحميل لها هي ما قبل ما قبل ده شير بان كول شكل شير كول وي الله وا شكل كو ودي بري horta filin ma kama saaxiib soo maqasho soo maqan ka yar umbaa indhaha iga soo saartay waa la baqay filin horta imka masakiin tala raa wajire hey kowdi horta ma kugu taraada masakiin maanta habi ka taraa waxba baxnaayo ma la waraalkay miskiinsan maxaa naagta u sidaysa miya dibagish ma dibagish naag sidaa saa sidaa dibir gumaar moodi nino waan gaan ugu iska maqna ee birgi horti sooba inta bismo filigi walaal reer kadii gala ahayn ee wadadabka imika wadii gwa tira dii gwa tira wa wa tira dii gwa dii meela dii gwa wa tira dii dii ani ba ku qoro saaxata idagayso gabadhaadan horta waxan kuugu in maanta hortaan gowlaalkay baad horun wixii wanaagsan ma kula jecla horun anu naag xun walaal inaad guursato waan ka xumaa horta kowdi markii ugu horeysay aanu naagtan iska daaban kuugu dhiye adiga ilaahay meel kale ka tuu walaal gabadha bari gurmay wanaagsanaydi imikuun bay sirabadish rabadan murta be ka jirtay inta rabadan taa ana fahasan hadaba filin kana ku hayn hadaba imka sheekam saakin leedahay jir waru rag halkana waxan ku dhiraashinkaaga iyo xoogaaga iyo waxa soo shaqaysato lagu dhuraa
maan indhowido dhun waxan kula na walaal ninka islaamid na walaal ninka xidda na walaal walaalkay walaalkay waxa ma haysto ma istij walaalstii shidan kaska na walaalkay waxa ma haysto kowde jeebiga dugti kowde tirq waxan kula intan ba sidoo ku soo shaqeeyay ilaahay baa ma garatay de walaal maxaan anigu sameeyo ma karayade ma karay waan soomanay anigu yade mar walbaano xan lama soo socon kara ee haade laakiin aniga feejigno xan ma hawl aad walaal yaa caawiyay waxa jira weeyo waa demand one qiyaama lay ma qabtadeen xanta laguma qabanay ilaa waan ku arkay wax waan garanayaa adigana waan garanayaa waxay iyadana waan garanayaa oo garanaysaa marka gabadha ayaa ma hantay isbitish igliisid weeye munaafaq oo ka ibliska xaqiiqo ugu tagaashay iska fur ana ina wanaagsan ku hayo rabadaan tan aan bixin masaakiin ba mar masaakiin hadii wax lagu soo siinay soo jirku kuma socdeen masaakiin ma jirtaa banku leey had la gabadha la tumar kaluma degdegay he asmeen agarmay iska fur wala iska fur hay wa fur lahay wallahi waan murra u dhaxsan lahay he waxba garanays rabadaan taa bas la kaasaa ana kaasaariyo wala rabadaan tan rabadaan tan tabaan mustaqbalka waxaan kusugayo ulmahan orbay ku jiray war way iska dhadi doontaa iska siida wax ma ma hadaa habeen kasta waxad ku jir masaakiin aan jirin horta bal ardu walaal soo hadaan ku deen ma hadaan leemay qabsado anuu weena dhalag war ma hayday ilmaha sheerta kula lagu leeyahay lagu ma qabsaday hadaba waxaan ka warsugayaa in duu dhasho sidoo kale sagaal kale leh walaal ma furayaba iska fur walaal ha samaysaa ba ordo isku soo yara marmar walaal bulshay dankas ka naaro ordo bal horta bal diifta ka muuqata la maxaan naxay diifta ma waa gabadha walaal aniga ma aha diifti ordo walaal isku soo marmar ma dhashaan haylin kibi gushidin waxaad ma tahay wax iska shakiyo waxa isku wal walaal waan fadhiya waa macquul waan fadhiya ama kibi go tabay ka dhacsan walaal waa ku sixratay naad waa ku sixratay ana og hataa meel dhulka waligi dhigi soo qaaday sirri raafay ugu tii marti baan ku haye iskoo marka xad darmin leh haystaan yaan haysta ahay ninka xaafada ugu fariidsan baad xaafadayada dhan horta ma garan ninka waa wajin horta ninka ugu fariidsan baad inni kana qoyan baad noqoto saasun bidda ku kaaga dhacsay habeeyaa kowde walaal barwaan horta barwaan baynu sameeyno farsamo baynu keeniye haade ilaaj fan horta ku geeni waxaan waan ka soo furi ilaajka iyada gabadha u baahanay in afarta lugood iyo afarta dib ka xidno quraan saa ugu shidno garanaysaa aynu ka hadalay dad garanaysaa aynu ka hadalay sidoo kale way soo baxayaan waxa ay wada insha Allah ay balaan una waan iska siir fadhiyay iska siir walaal iska siir ayo walaal yaa walaal sidoo kale xaqiiqti ayo bal sheedanka iska naaro ha ku degdegin laakiin ayo walaal ha ku degdegin walaal waan tan la noqon walaal abaysin kiisa lagaan walaashaan aan ku ilaalinaya wiiliga cad u jabmay sidintan aan u joog ayo iskudre walaal iskudre walaal waydan isku waarin anu doonay inu naagtay koolkuliyo anigiiba war waxan ku oranayaa lacag yar siiyo naagtii baan siinaya gabadhii baa u baahan gabadhii wasan anigu gabadhii gala dhamaan leey sheydaanka rabadaan taaban hayno adduunka haday isku sii waaraan ana beenay waxay naagtan ugu gala dhamaan leey miskiina masaakiin bay yidna xugeynaysa ana halkan baan warkeedii ana kan ka wada ilaahay ilaahu ha nacaadab ما يسكتك يا ابو حاتم ما تعرف هيستاني جاي ما سكتك انت ما تعرف تشتري هو
ورواد بلا فيلا فكر ما وحوك عشونين أفحش ولا يمانك يقول والله أنا هو أفر ما أنتي بالله والله أنا قبل أفر إنه جالس يدور يرسم تيجي أسكن تي وأفر ما منك هرت ما عادي إحنا فنسي ورياه هنورا أفكر ما نحشون بقى حشون بحاجة أفكر ما ده ورياه حشون أنا من نعم ما ده حشون قبرت أنا والله ما نقوله أنا كذا ماذا ما تقرأ نكن والله ما حنا بيحنا تقرين وقال شيء يغير هاي ما بمان تحي ما عادي هاي ما حنا مضيع إنا لله وإنا إليه راجعون وديلا انت كفي يودان كمودي عنو سيديقا يا كوئي رودي مشاكي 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 والله حكو مشاكي مشاكي تم كوتي بايواس كيكا تيجا يا بلاياك واتقبتد كوتي رويس تم أنا وارنيت صار وين كان حلاط